wakiilaha Portstreets. Portstreets waxay ku taalaa Muqdisho, degmada Hodan, Zoba area. Waxay u dhowdahay jaamacadda Jaziira ama waxay ka soo horjeedaa Pizza House. Portstreets waxaan furay 2 sano bar ka hor. Waxay qabataa shaqooyin kala duwan. Shaqooyinkaas oo ka mid ah waa meel la seexdo, ay leedahay qolo la seexdo, waxay leedahay restaurantyaal oo cuntooyin kala duwan lagu sameeyo. Waxaan sameynaa cuntooyinka kala duwan, Asian foods like Indian foods, waxaan subinaa Italian foods, waxaan subinaa Ethiopian foods, waxaan sameynaa ayo kaleeto Soomaali. Waxaan noo joogan 4 chef oo mid kastaba ku takhasusay cunto gooni ah. Waxaan kaloo leenahay meel gym ah oo jirdhiska. Waxaan leenahay meel dumarka lagu qurxiyo, timaha loogu jaro, cidiyaha loogu sameeyo. Moroccan bath baan leenahay, steamkii oo jirka kulaylka ka dhigaayay. Waxaan kaloo leenahay barber, meel ragga timaha loogu jaro. Portstreets waxyaabo badan ayaa agtooda muhiim ay ka tahay inay ilaaliso. Oo very important actin ay ka tahay waxaa ka mid ah sida dadka loo sargareeyo, nadaafadda, quality-ga cuntada, qiimaha, waxyaabahaas oo dhan wax aad aan u ilaalinno weeyaan. Portstreets waxay rajaynaysaa in meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah inay gaarsiiso serviceyada oo maanta Muqdisho ay haysato. Sida waxaan jecelnahay inaan tagno Somaliland, Puntland, Baydhabo, meelahaasoo dhan waxaan jecelnahay inaan branchyaal kala duwan aan ka furno hadduu Alla idmo, si ay u helaan serviceka oon maarag serviceya badan waxaa jira run ahaantii dalka dadka jooga Muqdisho ay u aadi jireen ama Kenya ama ay u aadi jireen maxaa la dhahaa Dubai u aadi jireen, laakiin maanta waxaa macquul u noqotay in ay ka helaan Muqdisho gudaheeda. Waxaan rajaynayaa inaan sii weynaan hadduu Alla idmo. Waxyaabaha aniga markaan ka hadlaa Portstreets ay dadka badanaa ogeen oo aniga sharaf weyn ii ah inaan sheego waxaa ka mid ah meesha ugu horeyso in shaqo abuur badan aan sameeyey oo maanta 4 family badan ay sheeraa ka qaataan Porsche. Waxay kaloo Porsche aad qaadisaa muddo dheer soo caawinaysay ilmaha masaakiinta aanan hooyahay aabbala orphanage-ka ah. Waxaan haynaa 93 cunug oo caruur ah oo ilaa 2023 haynay. Initial ana hayay, laakiin maanta Porsche maadaama aan furay aad ayuu maaragtay dhinacaasna ugu caawinaa. Inaan business plan qoran